ما حد كسنا جنستيود برشة اللوقذها كمبيوتر كيا عافمات كي مجال دعير جابوا أي مناسبة بلارن وقبتهي إنك بدن سديت تنردي وكقل إنك بيجي ما دو إنك برشة الكمبيوتر كقيبي سكال دوان يسدو كلا فكارة كهذا الكا مناسبة دن وايد مسير سلا لوسو أجاسمي كان قبسون تهول كيبن كسير مجال دعير جابوا أي وحكس وقيب جلي برسب كحجين كقبل كسنا ما ضح دقمي دحل دبانه والدين ما مل كيا معلمين تم حد كاسي وقرينا واحد تاريخ ما حد كاسي ففهين كبحيي معمولا ما حد كاسنا جيني ستيود إما قال هذا عير جابو أقول يهن محمد عمر علي ما حد كا أن سنا جيني ستيود of computer applications and languages and on soy starney بيشي تدوات سنة كهرة هذا ندفع دي جورسي أي كبحيسو أبدأ هذا graduation كوتشي تاع بحديهين شني سديتن ليه هذا كمدة هذا مقابل الشهادة labaatan kale waxaan rajaynayaa inaan weeyna procedure-ka noo haray markaan dhabay istiraano yana saas kale dabcadan baa ugu daro ardayda kale jabinaysa online ah hanbaliyo ma hadkan hadaan taariikhda ka sheekeyo waxa uu ka soo jeedaa ama ku dhisan yahay fikirka ah let's do it aan samayno maxaan samaynaynaa in qofku wax samayn karo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maxadka sanaagin studio ee magaalada Ceer Gaabo ayaa halkaasii ku soo bandhigay wixii ay barteen oo si gaar ah ugu mahadcelinaya si kaliya laaba macallinkii qaaliga ahaa ee run ahaantii tan iyo maantaba dadaalkiisii uu nala garab taagan yahay isla markaana ay muuqato maantaba heerkan aan soo gaarsiiyay maantana ay noqoto maalintayadii maalintan waa maalin nooga duwan maalmaha hadaba waa maxay fagaare ka hadal maxayse shariicada islaamku ka qabtaa fagaare ka hadal waxaan qoray waqtigii aan dhameeyay kooraskaygi buug ah fagaare ka hadalka buuga kani ma koobsanayo fagaare ka hadalka laakiinse wuxuu waxyaabo badan ka taabanaya self development siga mudnaan mahadilah wale waxaan siinayaa mudnaan macallimiinta iyo kulayjkeena magacaweyn macallimiinta iyo kulayjkeena magacaweyn macallimiinta jahliga naga dulqaaday sidoo kalena waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay madax dhaqameed aqoonyahan iyo marti sharaf kale kuwaas oo maxadka ku amaanay cilmiga tayada leh ee uu ku soo barbaariyay ardayda anaad iyo aad ugu hambalyeynaya amaanad iyo aad u soo leeyahay waa mahadsantihiin anoo ku hadlaya afka waayeelka dhalinyaradan ka qalin jabinaysa machadkan sanaag institute-ka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin muddada dheer aad soo wax soo baraysaen ardada binaysa waan u hambalyeynayaa waxaana kaloo isoo qaba si fiican ugu hambalyeynaya machadka sanaag institute oo maalintii la furayay annagii maamuluhu aan wada joognay sanaag institute aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaana leeyahay kuwii dalkooda iyo waalidkooda iyo diintooda anfacayn ilaahay ka dhigo haddii aanay wax akhriyin meel ma gaadho akhrisku waa waxa keliya ee qofka maskaxdiisa kobciya dhammaantan waxaa la isku keen yiraahdaa bax cilmi waxaan leenahay hambalyo allah haydin barakeeyo ilaahay haydin barakeeyo wixii ilaahay laydin barana ilaahay haydin ku anfaco barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag naaleeye axmed sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ardayda qalin jabisay u hambalyeeyey ilaahay haydin barakeeyo cilmigii aad barateen cilmiguna intaa kaliya ma aha halkaa kuma dhammaado waxaan idin leenahay cilmigii sii wada la isugu ducaynayaa ardayda faraxsan ee qalin jabisay maanta aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waxaan idin leenahay hambalyo hambalyo gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maxadkaasi ka baratay culuumta kala duwan iyadoo sidoo kalena ardaydu maamulka iyo macalimiintooda guddoonsiiyey hadyada kala duwan ardaydan maanta ka qalin jabisay maxadka sanaagin istuud ee magaalada Ceer Gaabo ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa muddadii koobnayd ee maxadkaasi dhisnaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceer Gaabo